magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 36 guuradii ka soo wareegtay xilligii Soomaaliland xornimada ka qaadatay Ingiriiska ee 28kii Juun 1916. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabiyay ururka dhalinyarada qurba joogta ah ee Soomaaliland Advocates oo gacan ka helay waaxda qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana ka qayb galay geesiyaashii ku suntanaa taariikhda Soomaaliland, gaar ahaan xubno ka mid ah askartii Soomaaliland Scots. Juun inay tahay maalin uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, 26 Juun inay lahayd halgandheer oo shacabka Soomaaliland u soo galay, 26 Juun inay ahayd maalintii qarannimada Soomaaliland iyo dhul Soomaaliyeedba xorriyad ugu horreysay, calankii ugu horreeyay laga taagay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Laakiin muxubo iyo kalgacal inoo muuqday oo markaasi khasbayay ayaa inagu khasbay inaan la midowno Soomaaliya midowgii iyo wixii laga dhaxlayna runtii waynu ka warhaynaa. 1919 baynu xornimadeenna dib ula soo noqonnay. Maalinta 18 May iyo 26 Juun ayaa mudan in la weynay, waayo 26 Juun waxay ka turjumaysaa waxaynu maanta ku dagaalamayno oo ah in la sugo xadka ay Soomaaliland leedahay. Waa xadkii gumaystuhu ka tegay qaramada Afrika iyo dowladahaba. Waxaynu sacad ugu sheegaynaa Soomaaliland marnaba inayna ahayn waddan samaynaya xuduud hadda cusub. Weesiray feerahan dhacaya markii February, bisha February baarlamaankii la doortay oo 33kii la doortay, bishii 26kiina tii calanka la taagay. Marka nin janaala noo yimi annaga na shiriyay, nin wasiirada isticmaarina uu la socday, kii wasiirada isticmaarka wuxuu doonayay in 19-ka aynu ka hadhno koonfur oo aan calanka taagin. Constitution baanu leenahay, constitution kodaanu ayaanu ku dhaqanaa. Wuxuu Ingiriisku gumaysan jiray, wuxuu gumaysan jiray Ingiriisku dad fara badan oo lagu qiyaaso 50 dowladood, 50 dowladood ayuu gumaysan jiray. Waxaynu ka mid ahayn inagu Soomaaliland waxay ka mid ahayd lambarka 54-aad. Soomaaliland is called the Agus Service Association baa la yidhaahdaa. Maalintii calanka la qaadanayay halkaa meesha masaajidka Ibraahim Dheere ku yaalla iminka waxaa lagu ciyaarsiday bahashan xeegada la yidhaah. Halkaasaa galabnimadii 5-tii galabnimo markay ahayd ayaa lagu dejiyey calankii Ingiriiska. Waxaa la dejiyey qolo ka timid cadan laga soo qaaday oo googorada lahaa oo Soomaali Scotland Yard la odhan jiray ayaa dejisay. Annana waanu taagnayno annagoo labisan baa meesha lana keenayo, roob yar baa daayayo, dee roob ka kamaanaan waanu taagnayno, waanu daawanaynay. Markii intaasi dhacday galabnimadii habeenkii 26kii Juun ay soo gelaysay 12:00 iyo 1 minute markay ahayd ayaa calanka Soomaaliland laga taagay halka beerta xorriyadda. Taana goobjoog qabanqaabiyaasha munaasabadda ayaa u mahadceliyey madaxda ka qayb gashay oo kale ahaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seyrici, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr. Ciise Kayd Maxamuud xildhibaano, Professor Cabdisalaam Yaasiin guddoomiyaha urur siyaasadeed ka Miisaan, mayor ku-xigeenka caasimadda, mujaahidiin qurbad joog, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. SNMT waa 20 sannadood kale, hadda waa 20 guuro. Soomaalidu waxay leeyihiin taariikhaad waqti guuro 20 guuro wey, waa 20 guuradii kale weeyaan. Markaasaa SNMT lagu dhawaaqay. SNMT markii lagu dhawaaqay halgankii wuxuu socday 10 sannadood, 1900 iyo 1900 ilaa 1900 iyo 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 1900 iy
soo qonay gobolnimadeena weeye ee waxa aad iyo aad iyo aad farxad weyn u ah sida runtii maanta inaynu arintaasi wa bayna alwaqi wal yum
taariikhdu waxa weeyaan waa tawaaqaca maanta aynu joogno iyo halkii maanta taaganahay iyo taariikhdeena hore inaynu isku xidhno ayaa muhiim ah odayaashii halkaa joogay ee halgamayaasha ahaa dii waxa weeyaan taariikhda way ku suntan yihiin meel weyn way kaga suntan yihiin bilxaqiiqatan waxaa farxad noo ah inaanu is soo gaadhno oo maanta ilaahayna kulmiyo inu halkaa iskarab istaagno oo taariikhda Soomaaliland halkaa ka sii socoto ayaa horta wax weyn ah. Aynu 26 June aynu ka hadalno accidental wax iska yimid maaha accidental maaha waxay noqotay wax laga maarmi waayo in la soo qaado oo miisaska adduunyada dib loogu soo celiyo. In badan baynu ignore garayno aynu dhaafnay muhiimadda 26 June ay leedahay. Laakiin waxa weeyaan identity-geena oo maalintii aynu adduunyada ku soo biirnay ee dhowr iyo soddon sannadood, dhowr iyo soddon dal ayna aqoonsadeen. Maalin aad iyo aad u weyn ayay mar walba ahayd. Laakiin waxaad moodaa inaan ahmiyaddii iyo magacii iyo sharaftii ay lahayd aan runtii la gudin. 18 May oo ah maalintii dib aynu la soo noqonay ayaa keentay confusion fara badan. 18 May waa maalin qiimo leh, waa maalin aynu dhiig ku bixinay in dalka aynu dib ula soo noqono. Taariikhda 26 June oo ah maalintii aynu calanka ka qaadanay ama xorriyadda ka qaadanay dowladdii Ingiriis, waxaan garanayaa anigu maalintii kacaan ku dhashay waxaan ahaa iskuulka kalaaska saddexaad baan ahaa. 96-kii wixii ku horreeyey caruurnimadii waxaan garanayaa markaan ulada iyo kalaas koowaad yahayn bandhiggaa la odhan jiray berigaas. Maalinta calanka loo dabaaldegayo bandhiggii bal waa maalinta waa bandhiggaa la odhan jiray. Qiimo weyn bay lahaydoo sida loogu dabaaldegi jiray si aad iyo aad u qiimo badan ayaa loogu dabaaldegi jiray. Anagu buuramo kale mana dad kale waxaan dheerayna baal dabacaws la yidhaahdo ayaa la sameyn jirayo rag basuntay soo xidhaan wax shaashla oo dambe soo marmariyaan dabacaws loo jiraado qurux badan oo aad ugu qosliya bulshada ayaa lahaa jirtay buurama. Marka bandhig wax weyn weyn buu haa jiro waa suga wakaanta garaysaneen malcaamad ka baxnayn dugsiga hoose galnay waa suga jirnay. Munaasabadaasi waxaa shahaada sharafiyo lagu guddoonsiiyey 7 xubnood oo ka mid ah geesiyaashii Somaliland ee askartii Somaliland Scots. Qabanqaabiyeyaasha oo ka shaqeeyey meelmarinta qadiyadda Somaliland ayaa sheegay meelaha laga khaldo taariikhda Somaliland ee loo baahan yahay in laga feejignaado ay ka mid tahay hadalka odhanaya 26-ka Juun waa markii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed calan laga taagay. Laakiin ma dhulbaa calan laga taagay ama xorriyad helay mise dalbaa helay?